madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee Puntland. Shirkan oo looga hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin amniga, waxaa sidoo kale la magacaabay guddi ka shaqeyn doona arrimaha ku saabsan xakamaynta shilalka dabka uu keeno. Warka waxaa inoo faahfaahinaya Bilageli. Shirkan ha yeesheen golaha wasiirada dawladda Puntland oo shir guddoomiyey madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaa looga hadlay arrimaha ay ka mid yihiin amniga Puntland, sidii wax looga qaban lahaa khatarta kaalimaha shidaalka ee magaalooyinka waaweyn ee Puntland iyo xeerka shaqada iyo shaqaalaha dawladda Puntland. Golaha xukuumadda dawladda Puntland ayaa ugu horreyn ku dheeraaday ka doodista amniga iyo difaaca deegaanada Puntland iyo sidii looga hortagi lahaa iskuday kasta oo ururada hargixisada ay u soo maleegaan Puntland. Xubnaha golaha wasiirada ayaa cadeeyey in amniga iyo difaaca Puntland uu yahay muqadas, isla markaana laamaha amniga si joogto ah ay uga hortagayaan dhammaan khataraha amniga liddiga ku ah ee dalka soo wajaha. Sidoo kale golaha wasiirada dawladda Puntland waxay sheegeen inay muhiim tahay wax ka qabashada khatarta ka imaan karta kaalimaha shidaalka magaalooyinka waaweyn ee Puntland, isla markaana waxay xubnaha golaha wasiiradu ay tacsi u direen ehelada iyo qaraabada dadkii ku geeriyooday dabkii ka kacay kaalintii shidaal ee magaalada Garoowe. Waxayna xubnaha golaha wasiiradu ay sheegeen in dawladdu ay hore uga soo saartay go'aamo ku saabsan ka hortagga khatarta arrintan oo muddooyinkan ku soo badanaysay deegaanada Puntland. Madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa arrintan ku tilmaamay dhacdo xanuun badan oo soo martay shacabka Puntland, ayna waajib tahay in si dhab ah looga hortago. Wuxuuna madaxweynuhu ku dhawaaqay guddi wasiiro ah oo si degdeg ah uga howlgalaya wax ka qabadka khatarta kaalimaha shidaalka iyo u gurmadka dadkii waxyeelladu hayso gaadhay. Ugu dambeyn, xubnaha golaha wasiirada dawladda Puntland waxa ay ka doodeen xeerka shaqada iyo shaqaalaha Puntland, waxaana dood dheer kadib uu goluhu uu dib u dhigay ansixinta xeerkaasi ilaa iyo Khamiista dambe. Maxamed Bilageli, warbaahinta dawladda Garoowe.